waxaan go'aansannay haddaan nahay booliska dabadegaanka soomaalida tallaabo sharciga waafajisa inaanu ka qaadno xaruntooda ay ku lahayeen magaalada jigjigana albaabada saacadda laga bilaabo aan u xidhnay ciddii falkaa ku dhaqaaqdayna sharciga aan horkeli doona haddii aan leedno tv-ga la yidhaahdo nabad tv tv-ga madaxa bannaan ee nabad tv ayaa goor dambe oo xalay albaabada laisugu laabay xaruntiisa ku yaalla magaalada jigjiga komishineer ku-xigeenka booliska deegaanka soomaalida maxamuud sheekh axmed ayaa sheegay in ay xidheen telefishinka nabad tv xaruntiisii magaalada jigjiga kadib markii uu tv-ga baahiyey warbixin abuuri karta iska hor imaad waa sida uu sheegay komishineer ku-xigeenka booliska dowladda deegaanka soomaalida waxaa dhacday in tv-ga la yidhaahdo nabad tv uu ku dhaqaaqay barnaamij fal dhiig badan ku daato sidii oxford ka dhacday oo kaleeto hadda ka hor magaalada jigjiga dhiig badan inuu ku daato khasaare ka dhaco qoomiyadii afka laysu geliyo burbur iyo horumarka lagu jiro yani maarata in burbur loo horseedo fawda ay ka kacdo meesha nidaam aragti ka duwan ta maanta ummadanada ku beeran oo lid ah ay ku dhaqaaqeen waxaan go'aansannay haddaan nahay booliska dabadegaanka soomaalida tallaabo sharciga waafajisa inaanu ka qaadno xaruntooda ay ku lahayeen magaalada jigjigana albaabada saacadda laga bilaabo aan u xidhnay ciddii falkaa ku dhaqaaqdayna sharciga aan horkeli doona haddii aan leedno sababtoo ah marxaladda aan ku jirno ee dalka amnigiisii aan ku sugayno iyo bayaanada soo baxay dhaqangelintoodii nidaam caqabada oo fashilinaya weeye daddana wato oo aanaan fahamsanayn ujeedadooda waxay soo abaabuleen maadaamay tahay qoomiyada etoobiya sidayna u wada noolaadeen ee dadka faraha laysoo geli lahay xinjir ay uga daadan lahayd qurina ugu bixi lahayd hantina ugu burburi lahayd fodana waddanka looga dhigi lahaa barnaamij abaabuleen maadaama aanu ka aragnay meeshii tallaabadaas iyada ayaan qaadanay saacadda laga bilaabo anagu boolis baan nahay fal kastoo dhacahaya booliska marti uma aha milkiilu ka yahay inuu tallaabadeeda qaato hay-adda sarreynta sharciga ilaalisaa ee koowaad ee loo wakiishay mas-uuliyaddeedana alihi waa booliis maadaama aanu nahay tallaabadaas aan qaadanayna awoodna waanu walaynaa inaan qaadno fal kastoo dhacayo faldembiyada inaan ka tallaabo qaadano sharcigaa noo fasaxo noo xalaalaynayo telefishinka madaxa bannaan ee nabad tv ayaa ah tv-ga keliya ee xaruntiisu weyn ee ku taallo magaalada jigjiga si madax bannaan u shaqeeya waxaana aas-aasida telefishinkan iska lahayd wasiirkii hore ee arrimaha haweenka dhallinyaradii caruurta dowladda federaalk etoobiya marwo filsan cabdulaahi axmed oo iyadu horey isaga cisishay xilkaasi siyaad heer sare telefishinka cb ee jigjiga hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.